siddeetan xubnood oo ah wufuud ka tirsan 13 wadan oo isugu jira wadamada Aasiya iyo Afrika oo Soomaaliya ka mid tahay ayaa aqoon kororsi lagu qabtay dalka Jordan caasimadiisa Amman oo ay ku taala xarunta ururka qabtay oo lagu magacaabo Generation for Peace oo ah ururka fuliya ama ka wacyigeliya bulshada u badan carruurta iyo dhalinyarada wadamada xubnaha ka ururka Generation for Peace iyadoo loo marayo dhinaca nabadgelyada isla markaana loo isticmaalayo dhinaca isboortiga waxaana bilowga xafladda furitaanka lagu furay barxad weyn oo ku taala halka tababarka lagu qabtay oo xarunta ururka Generation for Peace ee Amman oo lagu soo bandhigay dhammaan calaamada wadamada 13 wadan ee loo qabtay aqoon kororsigan oo calanka Soomaaliya ka dhex muuqdo iyadoo xubnaha Soomaaliya ay kamid ahaayeen Faysal Cabdi Cartan iyo Axmed Maxamed Axmed Shaam oo ka socday National Olympic Committee oo loo soo gaabiyo NOC iyo xubno kale oo ka socday ururada muhiimka ee Soomaaliya waxaana kamid ahaa dadkaasi Deeqo Luul Cabdisalaan iyo Cabduqaadir iyo waliba Maxamed gudoomiyaha ururka Generation for Peace Prince Faysal ibn Hussein oo ninka iskale dhaxaltooyada boqortooyada dalka Jordan ahna walaalka boqorka dalka Jordan ama Urdun ayaa ergada 13 wadan ka socota markii hore ku soo dhaweeyay dalkaasi isla markaana ka waramay xilliga la asaasay iyo sababta loo asaasay ururka Generation for Peace waxna hadaladiisa kamid ahaa. Welcome to Amman. Welcome to the start of a new beginning. kusoo dhawaada Amman caasimada Jordan soo dhawaada jiilkii nabadoo tababarkan wuxuu u furmayaa dad ama dhalinyaro ka kala yimid 13 wadan oo ka tirsan labada qaaradood ee Aasiya iyo Afrika waxaan kulankeena ku baran doonaa xalinta khilaafaadka waxaana uu sidoo kale uu ka waramay Prince Faisal in dalalka dhibaatooyinka mushkiladuhu ay ka jiraan ay muhiim u tahay in arintan ay meelayaan iyagoo dadkana baraya dhibaatooyinka ay leedahay dagaalada iyo khilaafyada iyadoo loo marayo dhinaca isboortiga noocyada kala duwan leh tababarkan ururku qabtay oo lagu baranayay waxyaabo kala duwan ayaa waxa iyaguna halkaas goobjoog ka ahaa xubno muhiim oo tababarayay dadkii wadamadaasi dhibaatooyinka ay ka jiraan ka yimi ee dhiirigelina dhibaatooyinka isku dhacyada iyadoo markaasi ay jiraan ayaa haddana waxa aad loogu dooday isla markaana wax badan laga filanqeeyay dhibaatooyinka jira waxaa halkaasi ka hadlay macallimiintii tababarka bixinaysa isugu jirta kuwa basketball ama kubadda gacanta iyo kubadda lugta iyo waliba kubadda noocyo kala duwan leh qaar ka mid ah macallimiinta oo ka socday wadamada ku caanbaxay ciyaaraha ayaa ka warbixiyay Nikki waa macallimad ka socota dalkaasi Mareykanka waxaana tababar siisay 13 wadan ee xubnooda halkaasi ka socdeen waxaana ka warantay sababta ay tababarkan iyadu u qabatay iyo aqoonta tababarkan ay u leedahay faa'iido ka iman kara barashada basketballka sidoo kale waxaa jira macallimiin kale sida macallinka kubadda cagta oo ka warbixiyay tababarnimada iyo faa'iidada ay leedahay aqoonta la barto Professor Oliveira oo aqoonyahan ka bixinaya cashirada ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay sida loo xalliyo khilaafyada ka dhaca bulshada iyo wadamada waxaan Xuseen marka hore ay muhiim tahay intaan la isu keenin cid wax kala tabanaysa in la helo waxa la isku hayo waxa ay tahay iyo saameynteeda xubnihii kale ka socday wadamada ay ka jiraan dhibaatooyinka dagaalka ayaa la weydiiyay waxa ay ka barteen halkan Amman iyo sida ay u wajihi karaan goobaha ay ka yimaadeen. When I go back to Somalia, the main point that I would like to go back is to tell the young generation and especially children the main point of Generation Peace, and I will just advocate to them that they should be brother and sister and to play together, and they should have to forget about fighting one to another. magacaygu waa Axmed Shaam halkan waxaan badan ayaan ka faa'iiday markaan ku noqdo wadankayga waxaan ka wacyigelin doonaa dadkayga inay iska ilaaliyaan isku dhacyada carruurtana ay wada cayaaraan qabaa'ilkana iska ilaawaan ama waxa qabiilka loo yaqaano
xubnihii ka socday 13 wadan ee ay ka jiraan dhibaatooyinka dalalkooda ayaa waxay kala yihiin Nepal, Indonesia, Afghanistan, Pakistan, India, Sri Lanka, East Timor, Kenya, Burundi, Somalia, Palestine, Lebanon iyo Jordan oo martigelinaysa kulankan. gabagabadii ayaa gudoomiyaha ururka Generation for Peace Prince Faisal ibn Hussein ayaa shahaadooyin guddoonsiiyay dhammaan xubnihii ka socday dalalka waxaana si gaar ah qalab curyaannimo ah markaasi guddoonsiiyay mid ka mid ah ergadii ka socotay dalkaasi East Timor oo isagoo ah nin cagala isku soo wada duubo dhammaan xubnihii ka socday ururadaas ayaa dalkoodii dib ugu noqday oo ay Soomaaliya ka mid tahay waxaana looga fadhiyaa inay wax badan ka wacyigeliyaan bulshada iyo carruurta iyagoo wacyigelinta nabadana u marinaya dhinaca isboortiga. Axmed Maxamed Axmed Sham, telefishinka ETN, Boosaaso.